بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا أحسن دعوة ديال كسر دوادة مركلة هي برنامج كيني دبك هذا الغيب تن وحن كوي جدا حال هذه وجود بيجي ودن كسودان هي إثيوبيا سدوا كله وحن برنامج كديرة كسر دونا وسارة داريمة هدي بدأ ودن كمصر ويا داي سفير كإثيوبيا أفرد يا مجال هذا القاهرة عاصمة ودن كسي مصر sababta yeeritaanka safiirkaasi ayaynu iyadana eegi doonaa waxa ay la jooga barreelkaasi barre waa ku soo dhaweynaya bal hada ka waran wasaaradda arrimaha dibadda ee masar waxa la yiri waxa uu yeeday safiirka Itoobiya u fadhiyay wadanka masar ee caasimada qaahira joogay waxyaabaha ay ugu yeeday ma ku sabsay nuru wa maasanta markana dawaashan salaameyna dabcan hadii inta aynan ugu dagalin وزارة الدفاع تبدا مصر ويرتي سفير كي إثيوبيا وفرد القاهرة أردنا كل هذا وحل حيرتا حيصد لبدا الدولة السودان إثيوبيا ولا حيصة حتى كتاجن ووركي قدم بيجي أي دولة إثيوبيا كعصتي إذا مدى السودان كان هاد دولة السودان إن أيضا كذا يكلب بحر دجان هذا أي كعنتا أي كوهيسو أي كقب شتي إثيوبيا وهذا دول هري لغون برنسنا مركا marka aad fiiriso waxaan moodaa hadda u yeeritaanka safiirka Itoobiya Qaahira u fadhiya in ay ku lug leedahay warqad horey u soo baxday oo Itoobiya uga soo baxday oo looga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Itoobiya oo tabcan sida la sheegay af carabi ku qoray ay qoonsatay baa la yiri sida muuqata inkastoo waliba si cad wali aan loo qeexin warqadaas waxa la sheegay in looga hadlay xiriirka Suudaan iyo Itoobiya gaar ahaan markii laga hadlay xiriirka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa weeye Masar loo soo qaatay inay tahay qaswada iyadoo markaasii ay Itoobiya ku adeeyneyso in Masar dabcan ay waxa weeye qayb ka tahay khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhaxeeya ee dhanka xadka ah san ognahay Itoobiya marka hadda la fiiriyo khilaafka Masar iyo Suudaan khilaafka Masar ee khilaafka Suudaan iyo Itoobiya Itoobiya waxay gacan ka helaysaa Eritrea oo dabcan iyadu la sheegay xitaa in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay ee halkaasii horeyna ay Suudaan u sheegtay in ciidamo Eritrean ah ay gacanta ku dhigeen oo ila 4 iyo 5 ah oo ay soo bandhigeen xitaa uniformkoodii iyo kabihii ay qabeen Itoobiya waxay tuhunsan tahay in Suudaan ay dabada ka raaxayso Masar hore waxaanu ogeyn markii dagaalku uu socday in Itoobiya in Suudaan iyo Masar ay kala saxdeen heshiis military oo ay dowladus military ku sameeyeen oo ciidamada kala duwan ee labada dowlad ee Masar iyo Suudaan ay ka qayb qaadanayeen oo gudaha Suudaan ay ka dhacaysay waxa weeye dowladuskaasi taas oo u ekeyd in labadan dowladood maadaama Itoobiya uu khilaaf kala dhaxeeyo gaar ahaan wabiga Nile-ka biirtay Itoobiya ay ka dhisayso in Masar iyo Suudaan inta badan way isku dhow yihiin ama way isku xuluf oo waa hal dhinac oo dadka ama maaragtay labadan dowladood saameynta ugu badan ee biyahan hadii Itoobiya ay iyadu waxa weeye biirtay ku shubto iyada ayuu soo gaaraya dadka ee Masar inta badan noloshoodu waxay ku tiirsan tahay biyaha wabiga Nile-ka marka labadan dowladood ee Masar iyo Suudaan inta badan iyagu hal dhinac bay ahaayeen iyagu hal dhinac aha iyo khilaaf kale dhexeeyay Itoobiya maxamed marka ayagu lafskooda markii Itoobiya uu dagaal ka dhacay inay waxoogaa u arkayeen in iyaga ay faa'iido u tahay oo Itoobiya dhawaan hadii dagaalkan TPLF ay gasho aysan u yeelan doonin xoog iyo awood in ama Masar ama Itoobiya ama Masar ama Suudaan ay maartay dagaal la gasho oo ay waxa weeye awood u yeelato arintaasii labada marka iyagu ka faa'iideysanayay dabcan Suudaan Masar waxay u agtahay in Suudaan dabada ka riixayso Suudaan ayadoo ka faa'iideysanaysa culayska Abdi Ahmed haysta iyo dagaalkii waqooyi waati ee deegaano badan gacanta ku dhigtay haddana Itoobiya ay codsanayso in waxa weeye ciidamada halkaas ay Suudaan kala baxdo Suudaan wali ay doonayso deegaano kale oo ay sheegayso ama ku anduucinayso inay ka maqan yihiin inay qabsato inta hadda ay gacanta ku haysana ay doonayso inay maarto ku faraadkaato oo ay si difaacato marka warqada soo baxday oo u ekeyd in Masar lagu tumay in Suudaan ay dabada ka riixayso oo qaswada lagu tilmaamay ayaa inkastoo sababta wali la xusin ee muddo in ay ka timid sababta waxa weeye safiirka Itoobiya Qaahira u fadhiya shay loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa safiirka Itoobiya Qaahira u fadhiya u yeertay si wax looga weydiiyo warqada safariga ku qoray ee Masar maartay loogu tilmaamay inay tahay qaswada ee loo ekeysinayo in khilaafka Suudaan iyo Itoobiya ay qayb ka tahay isla markaana Suudaan ay dabada ka riixayso marka
صدح الدولدود مصر سودان إثيوبيا يو خلاف مركز هقول لي حيحدنا تن سودان بساقش إثيوبيا طبعا ده وحيد ونقعن كهليسة لنا عن مرتي إريتريا خلاف كمرق حمد دائن وقاد سودا والإيران دارو إثيوبيا قاب كمركز هقول ملينيسي يسدي مركز فيرس المسؤولين تدو أحد ليين حالة دو الجنين هدو حمد ده إن هوش أي كسر كلاتي وهذا الله كسب بحي أيهين كوا دجنين أها oo ay waxa weeye suudaan ku cusanayso in maartay ciidankada meesha ay kala baxdo hadii ay kala bixweydana macnaheedu waxa uu yahay in Itoobiya ay talaabo qaadayso ay deegaanadaasi dib ugu qabsanayso suudaan waxa ka go'an inta hadda ay gacanta ku dhigto inay si difaacato oo ay adkaysato kuwa ka maqan in maartay ay gacanta ku dhigto iyadoo markaasi si dadban iyo si toos ahba ee gacan ugu heleysa Masar oo iyadu dabada ka riixaysa Suudaan in dhulkaasi ay la wareegto oo gacanta ku dhigto oo Itoobiya ay ka qabsato marka hadda xiisada Itoobiya iyo Masar waxa moodaan khilaafka Suudaan iyo Itoobiya u dhaxeeyay ee dhanka xadka inuu waxa weeye soo maartay soo cusboonaysiiyay iyadoo aan ogeyn marka horba khilaaf inuu u dhaxeeyay marka xaaladu halkaas ayay hadda maraysa safiirka Itoobiya ee loo yeeray tabcan waxa wax laga weydiinayay warqadaasi ay Masar ka xanaaqday ama ay dibsatay waan ogaan doonaa kulli wixii ka socday aad uma maasantay ilkaas way san la soconno dagaalka ka dhaxay labada dawladooda Itoobiya iyo Suudaan meeshii ugu xasaasnayd bu maraya waxa weedo ay labada dawladood isla hareen ma jirto dhawaan Suudaan waxay sheegtay in Eritrea ay dagaalka ku jirto geesta kale ma laga yaabaa in Masar ay iyaduna dagaal kaga jirto oo maadaama oo Itoobiya ay Eritrea garab siinayso ay Suudaanna ay si toos ah u garab siinayso masaarida waa macquul sida hadda muuqata dabcan labadan dowladood Suudaan iyo Itoobiya horta markii la fiiriyo dagaalku Itoobiya iyo hadda Suudaan u dhaxeeya oo labadan dowladood hadda Suudaan lagu tuhmayo dabcan inay midna Suudaan gacan siinayso oo Masar ha من ان ايثيوبيا غان سينيسو او حوي اريتريا اها marka aad fiiriso dagaalku min diimeedna waa weyn yahay way labadan dowladood ethiopia iyo eritrea waa ognahay labadan dowladood ee carabtan iyagana waa ognahay marka xifaaltan horena uu sii jiray sadaraad inkastoo wali aysan cadeyn in masar ay si toos ah ugu lug leedahay oo wali aan la cadeynin inay jiraan ciidamo masar ay leedahay meesha yimaadeen haddana waxa dhici karta inay qayb ka tahay oo hub ay ku caawinayso Suudaan dabadana ay ka riixayso ayna doonayso in Suudaan ay waxa weeye dhulka markii hore ama muddada gacanta ku jiray Itoobiya 20 sanaha Masar ay leedahay Suudaan ay leedahay in haatan uu gacanta Suudaan dib ugu soo laabto marka waa dagaal dhinacyo badan lagu doonayo in xogaa Itoobiya awoodii ay lahayd in la weeqo ka hor inta aan meeshan biyaha waxishiisa laga gaarin taas oo moodid in marka dambe ugu dambeyn ay ku doonayaan labada dawladda carabta in Itoobiya lagu qasbo in iyagu wax ay doonayaan sanka looga talo Itoobiya oo ay heshiis ay la saxiidaan iyagu waxay doonayaan halkaas maartu loo kala saxiido marka waa dagaal wajiyo badan Masar raayadu waxay doonaysaa in uu sii socdo dagaalkan maadaama khilaafka biyaha arintaadana uu taagan yahay Itoobiyana waxay doonaysaa xogaa in hawshan si hoose loo xaliyo laakiin Suudaan waxa ka go'an in dhulkan ay la soo wareegto muddo gacanta Itoobiya ugu jiray halka Itoobiya ay doonayso in dhulkaas iyada hadda qaybta laga qabsaday ay dib gacanteeda ay ugu soo laabato marka waa xaalad adiga qalafsanaanaha ma dhici doontaa in dagaal toos ah oo caadi ah oo weyn ay labada dowladood galaan mise macquul tahay in wada hadal hawshan lagu xaliyo ila xad waxa moodaa in dagaal toos ah oo warbaahintu ay soo bandhigto oo caalamka lagu aado ogaado in uu dhaxmar labada dowlad ee noqonayto mid aan suuragal ahayn laakiin mid dadban in ay labada dhinac in ay ku dagaalami doonaan way muuqataa haddana way ku dagaalamayaanba Itoobiya hadda waxa muddo maalmo hore in ay si qabow ay u hadlaysay haatan aad moodid in xogaa dulqaadkii uu ka dhamaaday oo ay doonayso in talaabooyin ay qaado iyadoo dhan kale tana afgobaasi tusinaysa warbaahinta iyo caalamka oo doonaysa in wada hadal wax lagu xaliyo marka markii hore qaabka ay doonayeen ee ahaa in Suudaan iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo daris ah oo saaxiibaha hawshana wada hadal lagu xalin doono Axmed Itoobiya in ay ka quusatay oo ay aragtay Suudaan sidii u kakan tahay ee maartay ujeedkeedu u yahay in dhulkaas ay la wareegto haatan Itoobiya ay diyaar u tahay in maartay talaabooyin ay ciidankeeda qaadaan si dadban dhulkaasna waxa weeye Suudaan gacanteeda marka looga saaro aad bulmaasan dayl kacso waayay daawadayaal halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay
خلاف كاسي مدة كيتمية مصر هي إثيوبيا هي ولي بس إذا كله حصدن السودان هي إثيوبيا كده حيس أنت عن مركز كل مدن اللي